gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali Axmed iyo waftigu hoggaaminaya maalintii saddexaad socdaal shaqo ku jooga magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulan ballaadhan xog wareysi la yeesheen maamulka gobolka Awdal ka degmada Buurame taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal. Mudane gudoomiye, farxad bay noo tahay runtii in maanta xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo gaar ahaan degmada Buurame oo caasimadda gobolka ah inaad u koor gasho howlaheega. Gobolku waa nabad weyn, wuxuuna ka mid yahay gobollada Soomaaliland ugu nabad badan. Inaad nala soo aragto wixii ka jira, ood ma aragtay jeelka tagto, oo wixii maxkamadda kugu imanayay awale qofka rafcaan la soo qaato, inta badan inaku soo gaadhaysay inaku soo gaadhin aad aragto, daanahay madaxdii gobolka aad bay noogu muhiimta. Maxkamadda oo dhan guureysaa timiday, maaha gudoomiye keliya, waa maxkamad sa u dhan tahay. Maxkamaddii Hargeysa, caasimaddii Tistooriga ahayd, way timiday ilaa Bon, ilaa meel kasta waa loo baxayaa, way ku maqan yihiin xitaa iminka. Marka yana meel kasta waa la tegayaa oo tuulo kasta muxuu ahaa in la soo arko meesha la soo haysto. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadan uu howlaha shaqo ku marayo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo waftigiisu gobollada galbeedka oo maalmahanba uu ku sugnaa. Waanaan uga mahad celinaynaa boqolkiiba boqol xagga arrimaha dhulka oo kale, walow imika aanan kaba yisirnayn Burc oo kale iyo muxuu ahaa Hargeysaba gobol Awdal ahaan, dhulku imika aad iyo aad buu u howl badan yahay. Horta aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gruubka maxkamadda sare garsoorayaasha ee waxba u wato. Runtii aan imaatigiisu asluub ahaan iyo jeel ahaan culays weyn buu naga riday. Markaad eegto siday wax ahaayeen iyo siday maanta wax yihiin, intaan garsoor joognay maxkamaddii oo soo wada guurtay Jubbaland Soomaaliland oo ummaddii u soo kuur gashay, waa halkan timiday. Waa markii horreysay weyey indhihii isu kaarkay ilaa saddexdiiba maanta shaqaynay iyo shalayba. Marka ujeedada ugu muhiimsan aanu gobolka u nimay horta waxay ahayd kow, in mas-uuliyadda gaarka noo saaran ee garsoorka in dadkii dardar la geliyo, in lagu gaarsiiyo degmooyinkoodii iyo gobolladii. Marka imika gobollada galbeedka intooda badan waanu isqaybinaynaa oo waanu maraynaa tiimam kala duwan baaba imikaba anigu aan imika caasimadda u badnaado, laakiin ilaa iyo arbacadii ay ka shaqaynayeen waxay tageen degmooyinka ugu caansan imika way tageen gobolka Salaliya Awdalba. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali Axmed waxaa kale uu socdaal ku tegay jaamacadaha Eele iyo Camuud, halkaasoo labadaasi jaamacado heshiis la soo galay, taasi oo salka ku haysay sida aqoontooda waxbarasho kor loogu qaadi lahaa qaalaha maxkamadda sare iyo cadaaladda ee ku sugan gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa si hawsamiya magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal uga socota dhageysiga dacwadaha dadka isku haysta dhulka, iyagoo mufuud ka socda maxkamadda sare ee Soomaaliland ay u amba bixeen dhinacaasi deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal. Salal Mohamed Hassan Ismaashid, Bira Telefisha, Ka Eriyal, Migalada Buurame.